xildhibaan maxamed maawiil ducaali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada cilif weyn ayaa lagu xiray magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan xarigga xildhibaanka ayaa daawadayaal waxay xaqiijisay faadumo maawiil ducaali oo khadka telefoonka kaga jirta magaalada urubru ee waddanka swiden faadumo soo dhowow ugu horeyn maxaad doonaysaa inaad ka hadasho marka hore waa ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bo waxaan kuu soo wacay oo kuula soo xidhiidhay dhibaatada iyo mashaakilka ka taagan gobolka sanaag siiba degmada ceelaf weyn iyo soonaheeda anigoo ka mid a dadkii ceelaf weyn dhibaatada iyo xasuuqu ka soo gaadhay ee lagu xasuuqay ubadkooda iyo hablahooda oo halkaa xasuuq ka dhacay oo intaa iminka ay kusii dhowdhowdahay muddo sanad kusii dhowdhow adigu 9 bilood laga joogo aanu intaa samraynay oo sugaynay oo aan naloo keenin gacanku dhiiglayaashii geystay falka oo la garanayo oo hebel loo garanayo oo mid waliba halkuu seexdo iyo halkuu u hoydo aanu garanayno oo aanu intaa u turayno dowladda iyo qaranka iyo shacabka somalilan iyo degaanka ayaa naloogu daray jirdil iyo xadhig iyo jujuub oo loo geystay raggii ubadkooda halkaa lagu laayay oo uu ka mid yahay xildhibaan maxamed maawiil ducaale oo anigana walaalkaya oo sita xasaanad shacab isaga oo sita oo aan fal dembiyeed ku jirin oo aan loo waaran loo soo jarin oo aan wax xidhiida lala samaynin isagoo caasimada hargeysa suuqa iska maraya boolis loo qaybiyey oo god madow lagu riday oo sidii kriminaalkii loola dhaqmay ayaanu ka cabanaynaa oo aanu cambaaraynaynaa oo aanu xadhiggiisa kasoo horjeednaa iyo mashaakilo badan oo hadheeyey waddanka. Waayahay, marka maxaa lagu xidhay xildhibaanka? Xildhibaanka waxaa lagu xidhay xildhibaankaasi intaa horeba aan kasoo sheekeeyey isagoo samrayay oo sugayay. Hadda maanta xadhiggan lagu xidhayna ay tahay waxaad saxeexdaa mag inaad qaadato inantaadii la dilay oo aanu anagu qasabkaaga dhigayno oo aanad adigu jows lahayn iyo xorriyad qofka xorriyadda iyo jowska isaga iskale laakiin lagu xidhay qasab waxaanu kugu nidhaahno ku ansixi waxyaabahaanu ka cabanaynaaba waxyaabahaasa haddii colaadda iyo qalalaasaha soo noqnoqday oo gobolka sanaag uu kusoo gebagaboobayo in mag la kala qaato oo layskacan mariyo maxaa ku jaban haddii uu inantiisa mag ka qaato marka waxaa ku jaban taasi waa sax magtu waa sax waana wax ilaahay soo dejiyey qofku hadduu diyo qaadanayo oo uu ku samraayo iyo hadduu qisaas leeyahay mid waliba waa wax sharciyana oo jirta laakiin waa inay ka timaado qofkii dhibtu ku dhacday oo uu go-aanka isagu yeesho marka loo soo qabto dembiilihii gacanku dhiiglihii loo keeno ee lasoo taago markaa isagay u taallaa hadduu u qasaasayo iyo hadduu diyo qaadanayo taasi isagay u taallaa isagayna ka go-daa gabay maa jiray ahaa ama hees uu yidhi nabadaan kal iyo laab ahayn laygu kari maayo marka nabaddu waa inay ka timaado qofka dhibanaa ah ee dhibtu gaadhay ma aha in qof aan shaqo ku lahayn inuu jujuubo faadumo galbeedka gobolka sanaag waxaa kasoo noqnoqotay colaad iyo qalalaase dadka qurbajoogana si gaara ayaa farta loogu fiiqayaa wax la leeyahay iyaga ka dambeeya in colaaddu kasoo laablaabato arrintaasi siday kula muuqataa adiga wax ka jira ma jiraan taa qurbajoogi waxay wanaajisa mooyaane waxay xumaysaa ma jirto marka waxaan leeyahay cadaalad baa ina deeqda cadaalada ha lagu soo dhawaado dowladdu cadaalada ha kusoo dhawaato dadka iskusi ha ula dhaqanto dadka iskusi ulama dhaqmayso iskusi uma dhegaysanayso waxa jira maxamed ardaale oo isaguna isla faamilka dhibtaasi ku dhacday ka mid a oo isagana sidaasoo kale walaashii xasuuqii lagu dilay oo isagoo sidii u samraayay oo u sugaayay oo aan wax dhibaata iyo wax fal dembiyeedoona aan ku kicin isaga lagu xidhay gobolka sanaag eeri baabo oo uu walaalaankaa ku xidhan yahay oo muddo 4 biloodee hadda ku xidhan yahay oo aan cidi ka hadlin oo aan cidi ugu tegin oo aan cidi arrintiisa isweydiinin oo loogu daray in xoolihiisii la dhaco oo la qaado oo aan cidi ka hadlin taasaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a inan kale oo iyana la yahdo hooba cali cadde oo sidaasoo kale iyana
بالعاني يد حسوق كم جرين اللوتوك سيارة جرجة دي أوبت كذي هاي سبتة وش آخر البوضة إسكنوجا هاي سبتة هي نفس ده بالعاني ذاك قارب ناس بيشرشرين وتفتي ولي دم كها تاجن يهين وقعن كديقله الهي ووشر كوكشرة عرقاب وأي سجيان إلا قصاصه وكل هذا لنا هي قصب ده أنا هاي قيس وتلجود هليه قصب فقاطة مكتي هي دولة ما دقدا شرعيه سومالي لان ومدى ما دقدا تاسي نسان ما دقدو إذن كان يدو أدقان ورياضا بقوي الدينية واتهاي فاضمو هدي إن حلقو قاريو إن مقلك لقاتو الله إسكعان مريو محا إذن كو كديريسان تاولا المرهر أنا واد يقصو علسي هدى هوا يقصو علسي وان كاقة توابي يو جوابتي غلان تاقنا هاي أحاي قفك وإن إساقة قتما دو ولي يدمك isaga waa inay ka timaado qofkii in loo qasaaso iyo inuu maqaato waliya damka go'aanka iska leh waxaan kaloo ka hadlayaa nimanka la yidhi waa wasiixo oo waxay joogan ceelafayn oo waxa loo soo diray dhexdhexaadin iyo nabadayn inay ka shaqaaqadii ka dhacday ama sadbaatadii ka dhacday magaalada Fadhigaab inay wax ka qabtaan ma aha inay tagaan ceelafayn oo de alberka kireystan ee waxay ahayd inay yimaadaan goobtii mashaakil ku ka dhacay oo ah Fadhigaab kala daglada xukuman ceelo fayn balaa xukumin inay gogasho dhigtaan oo nabadaynta ka bilaabaan oo dadkii dhibtu ku kala dhacday ay halkaa ku dhexdhexaadiyaan oo ay ku galaan nabadaynta halkaa ay ka galaan halkaa haddaan su'aalka weydiiyo wasiiradu iyaga waddankii jooga oo xogogaal u ah meesha ay sartu ka qoruntay marka haddii ay cilaf weyn joogaan iyo haddii ay garada qiimaadaan soo isku mid maaha isku mid maaha dhibaatada waxay ka dhacday magaalada la yiraahdo Fadhigaab Fadhigaabna waxaa laga xukumaa garada almeer hadday yimaadaan Fadhigaab ama ay yimaadaan garada waa wax wax laga gartaa laakiin iyadoo mashaakilkii halkaa ka dhacay cilaf weyn baan albeerto ka kiraysanaya oo fadhiya dab uun bay sii shidayaan wax nabadgelyaa oo ay dhalinayaan ma jirto waxay sameeyeen waxyaabo sharciga baal martan oo aan lagu dhaqmin oo waxa weeyaan suldaankii reerka u talinayay ee mas-uulka ka ahaa oo fadhiya magaalada Fadhigaab oo wiig fadhiyay intii mashaakilkaasi dhacday wiig dubu sii fadhiyay oo iyaga sugayay oo lahaa mar unbay ku soo mari doonaan ama ku iman doonaan inay daafaan oo maato iyo dad umiya oo aan dagaalba ka warhayn oo aan dawladdii siyaadbaha waddan aanay tegin ay tagaan oo ay ku garaacaan waaweyn hubkii cadowga loo haystay ay ku garaacaan laastoomara iyo baan leeyahay iyo hudud oo ay inama yaryar oo geeljira ka soo qabsadaan oo ay baabuur shacab soo qabsadaan oo ay waxay doonaan soo sameeyaan oo ay suldaankii sii dhafaan oo soo dhaafaan nabadda loo daba fadhiisanaya reerka mas-uulka ka ahaa waanu ku eedaynaynaa taa waxaanu kaloo ku eedaynaynaa inaanay dhexdhexaad ahayn oo dadka dhexdhexaad u ahayn waa tahay Faadumo adigu waxaad joogtaa Sweden xogogaal uma tihid maxaad ku caddayn kartaa inay waxa soo dhami dhaceen waxaan ku caddayn karaa taasi waa markhaati madoona waxa weeyaan hada iskuul meel lama wada degana waxa iskuma seegana wax nagu seegani waddanka dadka yagii baa jooga ubadka yagii baa jooga waalidka yaa jooga waa dadka yagii waa dalka yagii taataataata noola socona wax nagu seegani ma jiraan waxa markhaati madoon waxay ku tahay haddii la doonayo in wax la hagaajiyo oo wax la dhameeyo dee reerka suldaankooda iyo caaqilkooda iyo ningarboodkooda iyo salaadiintooda ee lama baacsadeen oo buurta lama geeyeen waa kuwii nabadda loogu yeedhi lahaaye gogasho loo fidin lahaaye loodhan lahaa kartanaqa laakiin inta waaran loo soo jaro oo buurta lagu carceeriyo in la yidhaahdo nabadayn baanu ka dhalinaynaa waddanka ee wax soconaya maaha nabadna ma jirto nabadina uma dhowa wax nabad qusaysana anigu ma arko waxay sii kala fogeeyaan oo sii kala eryaan mooyaane waa tahay ugu dambayntii haddii aad tihiin qoysaskii dhibaatadu kasoo gaadhay qalalaasaha iyo colaadda gobolka Sanaag ee soo noqnoqotay sidee ayaad u aragtaan xalka maxaad se halkan u marinaysaa madaxda qaranka qaraxda qaranka waxaan u marinayaa horta nimanka wasiirada ah ee fadhiya ceelaf weyn ee ku soconaya cadaalad darrada iyaga waxa leeyahay oo aan ku dhaafayaa garta ee xal lama noqo ishka waad gudbowda aakhira waad ku gubataa
iyaga intaasaan ku dhaafayaayo dareexay naqayaane dar cadaalada meesha kuma hayaan madaxweynaha qaranka somalilandna waxaan leeyahay markaad ololeynaysay ee lagu soo doortay waxaad ku dhaaratay inaad dadka iyo dalka iyo shacabka aad daacad u noqoto daacaddii sinaan inaad ku dhaqdo oo u hayso laakiin lama arko ma muuqato waxa weeyaan waxaad moodaa dowladdu inay dhinac ka raran tahay oo dad gaara bidhaansanayso taasina waxaan u maleynayaa daynaanay somalilan siday kusii socoto haddii aan deg deg wax looga qaban inaanay sii jiri doonin ee somalilan cusub la dayday doono oo kow laga soo bilaabi doono 29 sano ee ay soo jirtay in somalilan cusub kow laga soo bilaabayaanu arkaa madaxweynuhu inaanu dadka war u haynin oo uu wax meel dhexe wax laga qarqoorayo iyo inuu waxaan kula qabo oo uu u badheerayo taana shacabka somalilan baa la weydiinayaa. Waa tahay daawadayaal, taasina waxay ahayd Faadumo Maaweel Ducaali oo khadka telefoonka si toosa iga warrameysay magaalada Uruburu ee waddanka Sweden.